kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii duurjoogta. Barnaamijkeenan duurjoogta waxaynu ku soo qaadan doonaa xayawaanka loo yaqaano ay duureedka ama ay dibadeedka, kaasi oo ku nool baaga loo yaqaano Kruger ee dalka South Africa. Waana qaybteenii labaad ee barnaamijka. Ay duureedkani waxa uu markiiba haleelay baalka la yidhaahdo guudirka, kaasi oo ku dhacay weliba webi. Waxaanu hareereeyey sidii uu u qaban lahaa guudirkan. Guudirku wuxuu isku dayayaa inuu iska dhiciyo ama iska celiyo ay dibadeedkan, balse way hareereynayaan yeydu oo waxay samaynayaan oo isku dayayaan inay qabtaan, balse ma qaban karaan oo wuxuu ku sii turkayaa biyaha. Halkaasi oo ay maanta ku calfan waayeen kuna cunto waayeen kooxdaasi yey duureedkii. Mar labaad ayay duureedkii ama ay duureedkii u qaaday in uu ugaarsi bilaabo. Waxaanu dhex galay ama iryaday qayb ka mid ah deerooyinka, hase ahaatee mid ayay gooni ula baxeen, taasi oo haddana ay gaari waayeen dheerinteeda awgeed. Inta badan deerada waa waxyaalaha ama xayawaanka kuwa ugu dheereeya ayay ku jirtaa. Waxaa inta badan dirqi ku qabtaa bahalka la yidhaahdo harimacadka, kaasi oo weliba sameeya in uu xawligiisa ku gaadho. Kooxdii deerada ahayd ee ay ku dhex dhaceen iyagoo middii ay goonida ugala baxeen gaari waayeen, ayaa qaybtii kalena waxay ka fuushay buur ama dhagax xaanta loo yaqaano casaha. Iyo duureedku wuxuu isku dayayaa in uu casaha fuulo ama uu boodo, balse awoodda uu ku boodiyo malaha uu ka soo siibanaya dhagaxa. Qaar ka mid ah deerooyinku markii ay fuuleen casihii ama dhagaxii, waxay yimaadeen meel ka hooseysa dhagaxa, haddana aan dhulka ahayn oo dhexda ah, halkaasi oo ay ku dareemeen in ay kaga baxsan karaan yey duureedka. Balse iyo duureedku dushana waa ka jooga, hoostana waa ka jooga, labada dhinacba wuxuu doonayaa inuu ka nixiyo oo ay ka soo dhacaan meesha si ay ugu waarsadaan. Qaab kasta oo uu qaban karo way isku dayayaan, balse awoodi ma laha ay ku qabtaan.
midkani ee duureedkii waa mid soo dhawaaday deerada, balse deerada markay u soo dhawaado iyaduna way arkaysaa oo way sii gaabinaysaa sidaas aanu ku gaarin. Deeradani waxa ay soo gashay wabiga, balse wabiga waxa ay ugu gashay waa baasha la yidhaahdo jeerta. Jeerta laftigeedu iyadu ma ogolaha cid ugu soo gasha gudaha wabiga. Waanay ka saartaa, inkastoo inta badan ay samayso in ay badbaadiso ugaadha qaar ka mid ah. Yay duurtii iyo ugaarsigoogii maanta halkaas ayay ku waayeen cuntadii, waxaanay dib ugu noqdeen halkii ay marka horeba ka yimaadeen ee ay weliba kaga yimaadeen dhalahoodii. Waa maalintii labaad ee ay waxba calfan waayaan ee ay noqdaan. Barnaamijkeenii daawadayaalintaasi aynu kusoo gabagabayneynaa inta aynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo dhammaantiinba.